السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور محمود أرنتيان معلمهم بينو كهل لين اللي هنكبر دبل لبعت بدن بهاي ستة ما أنت سويف بحذي محمد أكشي بأكل ورئيسي ليه شيء حقيقة بدن وأوي ساقف دمير لمركاتو udagaysto inta barnaamijka lagu guda jireena oo hin badan baa ka dhacayse aad bay u niyad jabsan tahay walwal badan baa ka muuqda bilaabay inay ku dhaarsheen wada daawano isu soo noqono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salaam walaal hani muumin soo dhaw sister walaal khay sister qali waqti ma yasa waxa raba su'aalo badan oo iga dhax guuxay inaan ku weydiyo diyaar waxa aan nafti kiri waraba horta ani waxaan ku aqaan hani muumin bis hani muumin waxa lagu dara hani muumin maxamed ma sha Allah hani muumin maxamed sister qali in waxa raba inaan wajiga kale su'aal ku weydiyo saacadan laga bilaabto walaal akshay ma su'aal kasto oo maskaxdeeda ka dhax guuxay saaraba inaan ku weydiyo insha Allah waxa rajaynaa sida saxda ina iga jawaab doonto ilaahay ku loogey أبو أقول جوابا سيد الصحلة لكن حوالا ما أنتصي أو غيرا سنبهد أهديات مركا أكا جوابا سيد إلهي بأولي أهديات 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 سيستر قيرا دي علاسكو سألان بس انت سؤالها سعودان إيدو القادة سيستر حمانا أي أركين ماي ديار حمانا ديار أهدو ما سيستر سؤال شي دكوات waa gaani adag tahay laakiin jawaabteeda aan baahanahay su'aash kood aan ku weydiinay waxa tahay hani muumin maxamed meeqanina qabto hani muumin maxamed niman badan ma qabaan halnina qabo aad iyo aad oo maadsan tahay hani muumin maxamed niman badan ma qabaan ku jawaabtay halnina qabo bis sister waxa uu sii gudbaa su'aashayda labaad aanan waqti badan ka cunaynin su'aasha labaad abdisalaan wuxuu keenay cadeymo badan oo cadeynay inuu ku qabo waxa soo hadlay dadkii arooskaagi joogay hadda miyuu ku qabaa abdisalaan mise kuma qabo abbo horta abdisalaan aniga ima qabo sida aan hore u sheegay markuu aad mar labaad mar saddexaad aan abdisalaan ima qabo waxyaabahan hadda dadkaasi waxa soo dhan aan sheegaysid aniga waa wada arkay dhibka jira wuxuu yahay horta wixii uun iyo been waa isku jiraa horta aniga habeen dhaweed horta wareysiyaa dhiibay wareysigaasna uu qaldanaa anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahaayaan aan ka jawaabay marka waxaan uga jawaabay wareysigaas oo aan dhahay aniga cabdisalaan ima qabin ilmana uma dhalin cabdisalaan aniga hadda ima qaban laakiin waa hore uu u qabi jiray aad oo maadsan tahay hani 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 aad oo maadsan tahay sister ha iga degdegin su'aalaha su'aal kasto imaanay bisishinkeeda walaalo waxay noo sheegtay su'aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd cabdisalaan wuxuu cadeeyay inuu gabadhaan qabo hadda ma ku qabo mise kuma qabo waxay noo cadeysay hadda inuusan cabdisalaan gabadhaan qabin su'aashayda saddexaad sister qaali caruurta la sheega oo ilaa 8 caruur ah ma jiraan mise waa been abo sideed caruur horta sideed ma wada jiraan ciyaalka marka ma jiraan sideeda laakiin ciyaalka ani cabdisalaan aan u dhalay way joogaan waa saddex cunug waa kuwa yaryarka ah sister su'aasha saddexaad mar kale kugu soo celinaa caruurta la sheega oo ilaa 8 caruur ah ma jiraan mise ma jiraan maya 8 ma jirto caruur way jiraan laakiin 8 ma jirto abo okay meeqa caruur ah cabdisalaan u dhashay abdisalaan hadda ciyaalka aan u dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa saddex aad oo maasanta sister su'aasha afraad maxaa cadeyn ah oo aad haysaa inaad cabdisalaan kala tagteen cadeynta cabdisalaan aan ku kala tagnay horta warqadaha lagu kala baxa waa ogtahay meel walbo horta asagoo ifro familkayga sidii aad hadaaka cadeymaha hadda ayagaa qaarkood kuusoo dira ayagoo hadlaayo marka waa ogtahay diinteen waxay sheegaysaa qofka intaad laha sidaa tiraadeed midnimo qofkan waa fura saddexdeeda waa siiyey marka cadeymo waa saas cadeymihi kale wadankana way jiraan ayagana ayagoo warqada ah marka cadeyn wixii ah walaalo waxay noo sheegtay cadeymo way jiraan wixii cadeyn ah oo jirana waa soo gudbinaynaa oo waa idin tusaa hadda idin tusaa sister qaali waxaan u gudbinaa su'aashayda afraad
مين مغشاة؟ سفيرة مجرى حرير أدحي عبد السلام وننكاغي هراءها إيو كمال عبدول وحادة ننكاغها كالتاقي عبد السلام كالتاقتين إي كمال عبدول إنت هذا قارن حرير أدحي عبد السميسي مجرى ها حرير بغن عجر برافو عليك لأنه أنا أفر سنة شنسن وكلا مقد أفر سنة شنسن وكلا مقدين عبد السلام صحة واو interesting هذا أمها ستا سيستر سؤال شيد اللي حاد أن كويدين أيو حيتهاي كمال دان قوني أحمد سكو قرستين بسي سيدا عادي هيد لابقف أو سجعل أو جعل سكو قرستا هذين إمسا مدى يعني مدى انتال أيو حريركينا سعودنا سؤال شو أقول كمال عبدولي أديها أنا كمال هرطة مدى أن حريركا لهين هرطة مدى ساس أفق مئهين إن بيان الشيء وقالت marka aniga iyo kamaal xoogaha ay iska naqaan soo jeeyay aniga horta hore wax aqoon caadi ah oo horeeyto oo social media iska taqaan dad wax badan ay saxoonayaan laakiin isku soo biirista oo yaani aan isku soo biirin muddo yar ay qaadatay okay dan gooni ah isku gursateen ma jiro dan gooni oo aan isku gursanay aniga oo ama asaga ari aan dan kooda ama astiga oo dan ay gooto ma jirto لأنه واحد دنا ولا يسكو ولا نعم أنا ما سوشيال ميديا ما كي مر مجعلي إنا سوشيال ميديا عام كنا قط مركب دنا أنا أو أنا كمان كله يا مجرت أو كله أصلا أنا سيدا كله واحد دنا أو يقول لي يا ما أنت مجرت لعب وهستا واحد ولد ما يكون جو وهستا يوروب وما بحنا هذا ما أنت تذكر هاي باسبور وما بحنا باسبور وما بحنا مركب واتس أوكي هذا أم حسن تأسست القائل وارون ضدكو حيلين كمال باسبور وأردة ضدك قارن حيلين هني أول بعاني مي ربت عاني مي أردة تنقولي إلى حد مرة بعاني ما أمل السوشيال ميديا حتى أنا كسول لقنا حتى إلى ما هسوس سيد حتى أمنا أي أو أسين أي حتى ما أنت والله هو أوينا لكن إلىها أكو حمد أوين تأسست القائل ها أوين adi aad meesha saawo gudba sister culayska ilaaha ka qaad su'aasha todobaad sister qali aan ku weydiinay waxay tahay maxaa sababay adigoo hooyo ah in caruurtaadi dhahdid waxba ma dhalin ilmi marka u saxayay oo waalidkay u sheegay horta waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay wax saas waa laga qabo waantaanta marka hadii aan dawladku daawaday oo dhaho ninkaas aan isana sameeyna ilmi ya gaal oo gacanta u galay marka saas daraadeed warqada la sameeyay waxa la sameeyay aniga psychology la ii diray maskax ahaan qof u gumaysanayo haddii waxa ka arki kartiin Soomaali maxamed oo u jeeda social media waxa oo dhibkan u keenay tani yeeso meel gaari oo noo ku dhaartay wuxuu dhaa aniga hani ma rabo laakiin waxa tusay inaan dhulka ku daro marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqanahay aniga kaliya ku riyaad deganay sida adiga ba ii ogeed oo qof social media u soo galgali jiray ahaa ilmahaana asaga ilmaha in aan in kiri oo sheego waayo dhibkaas ay ku kaliya marka ilmaha ee walba diidi jiray laakiin marka iga badi waxay shaqada gaartay marka intaan maalin walba isku raaxaysan yahay aniga meel gooni istaag oo ilmi aan gaalo loo xalliyin fahanta يعني المها إيدا في مكروج ما كانت الم يعني ما فهم إيه عدى وحير ها المها المها وإذا سقى يعني المها بدك مجالد أنا لدك أنا دومي يمكن المها سقى هستاني ما هستو لي المها ما هاي وكل يجي عمل بك أنا وشقة عادي كده بس سيد بروشة ده بيجو أركض لكن بير واحد لات هاي حوا ما أتكو إنا ترى أنا وحمد دلين إنا الله ها وين أتكد زائدة يبو أتكد لأنه أنا حتى زائدة أو بشر الله زائدة أو بيبصد ما فهمتي نبقى وحكينا نتاسع إياد أنا جو حكوا تلقى لي أو يعني حتى فمي كي أن كودي رجلي ولا إلا بواسمين أتاس فمي كي ورد ورئيسي كم يقول لكن هوس فوس أهان waxa in aan ka fogaado haduu soo problem dhamaanaynina booa inuu han ka fogaado soo maahan aniga zaa'ida u fogaaday ninkaas dhibaato badan oo ii geystay dadka magaalada nala degan way ogyihiin qof walba way ogtaa waa la iska indha saamaya wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro marka wallaahi aboo ilaahay horta xaqo ilaahay wax walbana soo saari karo
habeen dhawaad markii aan wareysiga dhiibay aniga kadibaa dhib dareem, laakiin markaas xanaaq asaga aa u qabo aan waxaa isku dhaawarta asaga iyo ilmihiisa hal mar gooy hakaa tagaano. Yani waxyaabaha inta ugu badan maadaama qofkan afar shan sano maadaama meeqa kala maqatiin afar sano kala maqanaa, yani maadaama qofkan yahay ani kaliya guri deganaha ilmaha iska bitay ba ani kaliya guri deganahay ilmaha had inaan dhibka haday hadaa rabtid waxa idhaa ilmaha ii saxiix okay ilmiya u saxiixa ilmiya hadda u saxiix inuu dhibka dhamaado soomaalidu dhamaan waay dhibka la igu haayana qof walba oo magaalada nala degan way ogeed sheekadan inay wax badan socoto way ogeed, laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dhawo guurkan aan hadda kamaal kuursaday iyo kamaal oo caan ah ninkan youtuber badan oo ay dhulka ay la galaan rabaan aan magacaygi iyo ani nolosheydii dhulka la gale. Okay, dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid cabdisalaan maxaa ka mid ah sister? Cabdisalaan abo dhibaatooyinka aan si toos ah u sheegayo oo asaga oo iga galay maxaa waaye qofka bini-aadamka wuxuu u baahan yahay xaquuq. Cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jiray, waxa uu igu taagsan jirana in aan meeshaan ka sheegaado waa igu dhib. Horta anigu waxaan ahay hooyo iyo aabe hadda waa leeyahay maasha allah, hooyada iyo aabahay hadda way ii nooliyiin, laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aabe la-aanoo kusoo koray. Naam. Marka difaacadaas yacni anigana waxaa isdhihi jiray dadkii ku ogaanin inaan saas tahay inaan kan tahay inaan kan tahay, laakiin hadda hani muumin axmed ala aabahay muumin axmedna wuu joogaa hooyadayna way joogtaa bakshiya calcibaara. Naam. Marka cabdisalaan aniga wuxuu ii geystay dhibaatooyin zaa-id u badan, jirdilya iyo waxaas way jiraan. Marka dhibkii markuu batana qofka hadda waa sii kala tegaysay soomaa, waa sii kala fogaanaa ani asaga, waa sii dadka waxay ku leeyihiin dad isla nool oo saasi ani asigoormaa si bini-aadamka si xaqa ma u hadlayaan xala waxaa arkay dad isla nool tunnil lagu faado tunnilkan ani tunnil lagu faado tunnilkayga hooyada iyo aabahe ogaala ani waalidkay weligay lama xiriirin sida qofaanan aqoonina u noolahay oo waalidna lahayn baxbana lahayn meelna lahayn, laakiin mar walba kartideeda isku dayo kadib inaan kaligay istaago waa istaagay wax walbaa sameeyey waxaa bartay waa ogeed qof meel taagana noqday okay meel istaagii haddana tana haddana duni ma aqaano. Oh sorry uu gaay halo sister sorry uu gaay kalkala soo gala. Marka Soomaali waxaa u sheegaa qofka dhibanaha ah oo la dhiba aniga waaye cabdisalaan ma aha qofka yani intaas dhibka loo geysan jira aniga waaye maxaa ahaye dad cabdisalaan hadda qof fiican yahay aniga ceebtayda ma faafiyaan ma soo fariisteen meel qof walba way ujeedaa qof weyn waaye yani waxaa la igu tilmaama da-a aniga jirinaa la igu tilmaama hani da-daasay jirta hooyada iyo aabahe may ahaayeen yaa ogaan waalidkay basa taas caddayn karo hani intaasay jirtaa hani kanay tahay hani kanay tahay heer ani waxaa gaar hadda waa sasa haddaa maqlo wax maxnaagsaida hadaa wejigaygiyaa nacay wax kaleeta iska dhaafe middeeda kaleeta oo aadka ula yaqana maxaa waaye facebook la jibiyey sawirada ka buuxa sawiro qaar gabar dhimata oo walaashay waaye bliis dadka sawiradaas isticmaalaya iska daayaan waaye sawirada qaar sawiro waxaa ku jiro ilmaha qaar meesha ku jira ani ilmahaygi ma ahan ilmo kaleeto waayo dad islaameed ay dhaleen oo diris iyo waxaas ah marka bliis waxaa dhihi lahaa soomaalida inaad waxa kala saartiin aad soomaaliya yani gabar walaashaa oo dhimatay oo adi aad kugu eeg baa jirta sawiradaasaa ku jira sawiradaasaa meesha ku jira qaarkood gabdho kale xataa ku jiro ani saaxiibadee ah sawirada qaar waa fahmay sawiro aniga waa sawiro qaarna aniga ma aha nin weyn oo meel taagana wuxuu kula soo istaaga oo maajid la dhaho oo i yaqaano waaya oo ku jira dadkii ani aan caawin jira ku jira waayo waa wiil turki joogo asagana waxaa ka baryayaa inuu dhibaatada iga daayo wuxuu dhahani wejiga iska qasha sidee wejigayga qada uu u qalaani meeqa sanaan jiraa ma kontu sanaan jiraa mase waxa la sheegayo run u maleeyaa
wajigay qasho dhahay qaliinka iyo wixii waa kuwana wixii waa kana adeen oo san hubin waayo ka waran wax oo ka hadlaayo marka adig asigana waxaa dhiilaa ilaahay ha ka cabsado hani inta asaga ogol wuu ogyahay 2019kii aa isbaranay qofku ku social media isku baranay waay xumaanna makal dhexoole markaa turki imaanay taleefan sweden uga soo qaaday marka qofka san soo kala isku taqaaniin oo haddana rabo inuu ku ijaafeysto mahanaagshiin yaa aamiyabo صحوا من رك قروي دعوة سستر قف أعد وسود ويسستي قف أقدر درسي قف أعمد حاجة كركي سسرتي ده كله طنط. كم تذكر دنوي أركايا يوتيوب وسوفر يستو وحور ربو أنا جايك سمستي وح الله لا وحور ربو إيجا سمستي فيسبوك قفك جبيين وأصدق أملنا اللي أنا قفك بلاك بساني قفك بلاك بساني سيدي فوق عادي أنا ورد ما بيستر نالي جري فيسبوك أز marka laakiin waxa ku jira waa wax taariikh ah waayo sawirro ku jira waxa ku jira waa run sawirro ku weeyga way ku jiraan laakiin sawirro kale way ku jiraan sawirro ka saaxiibada way ku jiraan wixii oo dhana ka buuxa marka ma calaash dib ma lahan wixii dhacay dhacay laakiin had aan Soomaali waxa ka raali gelinaya in aan dhahay ilmahaas aniga ma dhalin okay dibka u dhahayno dib ani alooshayda ka buuxaayo waa ma iloobi karo arinta aniga ugu dhacday fahantay ما هذين كاس أدوبة يعني مسكح ذي لزايد أما فديني وحا إبقو آنصد هالمر بإنا بو يعني كاس يوحو رالي لأنو إنتو ميل سو تريستي أو بحيسان وايسا يوتوبر هبي لغوزو أليكس من حما أكشي هالمر أقول كالي أدو يوتوبر أهنا نعم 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 روم واي وي اسكوكي دي دي بي سان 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 سهرت أيكا إي آني نورت محكمة دا نوتا لورت تاس ميت أفي سنو جرت أوكي آني إيغو أوسي مان إلاها كأوسينا سيستر قالي كذا مركي ماشا سمريسو آني كوالا الأهان مدامة قبر سوماليا تاي وحاربا هل طلبسنا وكسير talo wa tii rabbi halka talo aan ku siinay waxa ay tahay sister qali shantaad waqti oo salaada inaad sitoos u dugatid mid kale aan kugu xijinay waxa ay tahay inaad youtube dhanba soo gelin ba aad magacaaga ku qorin magac kamaal aad ku qorin aadan kala jeclaanin ba sister waxa kan dhibaatooyinkan socda ama youtube kan la isku soo fariisanaayo damoor adi aad qiimeysid adi aad interest ka dhigid adi aad maxkamad amal maalin walba waxa keenay cadeyn aan jirin hadda shal waxa lahayn ninki meheri okay ninki meheri adus ilaahay aqoon oo wakiishi la wakiishi aniga qof ka raba wakiil kara maxaa ka qaldan okay mid kale waxa jirta ah sister qali ninki ku meheri waxa la dhahay waa la qiyaam ninka oo walaayada u dhiibtay waxa la dhahay sawir aan sawirka hani ahayn loo diray muus ogeyn markuu wajigaaga arko kugu naxay oo qofta meheri qofta meheri ninka ay sheegay aniga abtiyo ugu adeeyay maxamed sheekh si fiican oo ay yaqaanaa waxa inay meesha wax ka socdaan bal fiir si fiican oo ay yaqaanaa hani muumin maxamed si fiican oo ay yaqaanaa abti ahaan oo ugu adeeyay dadka guriga ugu soo koriyo ku jiraa abti hooyada la dhashay ma laakiin waa abti xoogaa ka fogaa marka haduu sawirka maxaa ahayd oo yaqaan sidoo hal muumin maxamed sawir raali isoo diriya oo diray sawirka ma yaa taa sawirada sawirka yaa u diray gabadha meheri maal lahay hani waxa la hani muumin maxamed saaseen oo qaliya u diray sawirka taa sawir waxa rabtaa taa sawir godob abu oo waxa rabtaa in la ogaado qofkii u diray sawirka sister muhiimadda dhan waxa taa muhiimadda hadalka dhan wuxuu yahay ilaahay uu kuulo yaani ilaahay uu kugu ogyahay soomaa inaad qofkan kala tagteen oo muddo 4 sano aad kala maqantaan oo ogyahay ninkan iyo aniga inaan wax badan kala maqanahay oo maxkamad 3 mar xataa lagu kala baxay hal mar xataa ma ku dhahay akshay sida hadhow familkayga ay ku sheegeen 3 hal mar xataa ma waa 3 mar ani hadda kaliya horta soomaali mi aaminayaan hadalkay kaliya laakiin aniga fahmina allahay ayakan way soo hadli doona meel maxan akshay maxaa oo hayaa dad kanaalkiisa ahayn ma ka soo hadli doona ma fahmay wixii warbixina iyo wixii war walba oo ani u saabsan meesha saa laga soo gudbi doonaa hadda ilaahay jiraa inshaallah sister qali su'aash ugu dambeysa aan rabina ku weydiiyaa waxay tahay su'aashiga sidii su'aash ugu dambeysa sister qali waxay tahay hadda dhankay kugu tirnaa ma abdi salaana kugu tirnaa mise kamaal abbo aniga abdi salaan bataatan ba ima qabo abdi salaan mar koowaad mar labaad mar saddexaad aniga abdi salaan ima qabo waa qofkan kala tagnay dhinacaana kala marnay asaga xataa wuu ogyahay laakiin wuxuu rabaa inuu aniga dhulka igeli wuu ku talagalay ana waa u istaada waxaa dhahay dhulka ima geli karta adiga dhan aan ku inkiraa taladeena saasi eed marka ma fahantaa ani asi aan isku ku daaran sister qali wax wax
ku gelin kara dhulka malahan qof bin aadan oo san ku neeflaan wax uu ka qaadi kara malahan nolosha yarta adiga xor u ah qof ka rabta la noolaane gumeysi wax la ilaama jiraan adduunka qof walba asaga tiis u nool asaga tiis xor u ah walaal macaan gumeysi karto malahooy iyo aabta taagtaagan oo aan ii taagana joogo sidii hani di hore wallahi ma ii hadwa ka adabaga adiga agsiga ii joogti walaala ii taagtaagan aadiyad adduunka wax qasab leena ma jiraan qof qof isku qasbi karana ma jiraan saaxiib macaane qof kar haduu suku rabin kuma raba positionka maanta aan hadda tagnaa la cabsadaan ee qisada ugu dhici lahayd ay dhici lahayd qofteedina iga tagto youtube no musafiristan meel wax kuma soo qoreen automatically waxaan sameyn lahaa automatically oo yaani usoo fariistay saas soo fariistay ana waxaan sameyn lahaa leeyahay fambilka markay la hadlaan walaal la hadlaan qol baraan alla la hadlay habeenkii wuxuu dhaba subaxii haddana waxaa la arkaa wixii social media waa ay dadko dhan ay hadda uga qanaaseen xataa dadkii xaafadda la deganaa oo ay la hadleen waxa dhan arrintan xir laakiin inuu xiro ma rabo wixii wuxuu rabaa ilaa uu kamaal oo raalligelin soo bixiyo oo dhaho saasa hadda lagu qasbo maahno sister qaali kamaal uu ku qasbanaa inuu asagana wixii ilaahay ku ogyahay iska sheegay ilaahay uu aanto waxaan wax uga banaanba ma lahan dhibaatadii way badatay ha markii hore horta sidaas su'aalaygu way dhamaadeen laakiin su'aal kale aan waxa uga tashwiishir igu jirna ku weydiiyo kamaal inta wada socoteen iskugu amaateen su'aal ah guur ma soo martay caruur ma ku joogto information kaas ma siisay mis information kaas kuma imaanina ha wasi information kaas laakiin aniga kamaal markii hore to uma aanay sheegin dib ayaan ka sheegay laakiin markii hore aniga kamaal waa sida saxda beerna qofna kama sheegin gaayo markii hore aniga kamaal saasan ku ahay okay kamaal markii hore intaad isgursanin ka hor waxba kala ma hadlin gadaal aan u sheegto okay sister qaali aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad iyo aad kaaga mahadcelinaa insha Allah wixii soo baxan insha Allah isku ma doonaa walaal macan aad u mahadsantahay adeemaha la boo waa lagu soo tiraa Soomaalidana waxaa ka codsanaya please in aanay dhibkiiga daayin anaa dhibana ah oo dagaal ku jira oo maxkamad ku jira oo 24 saac social mediana la iga weeraray marka please ayagana waxaan ka tuubaa inay dhibkiiga daayaan sawirada Facebook waa hore horta Facebook qadka waa laga saaray markaan tag may ku jira hadda insha Allah inta caqliga saaxiibka u ah inta caqliga saaxiibku ah ma ku dhibi doonaan dhibaatada ay kugu hayaan way ka dii doonaan sister adigana hal mid samay niidada deji buuq dhan isku furin wixii dhacweey dhacin insha Allah nalo qurux badan talo walba aan ilaaha u dhiibi ilaahan xaqiiqada cid oo aan wax uga gambanayna ma jirto wax walba xaq walba iga maqan iyo qofkii maanta dambi aanan aniga bil qorta iga geliyo intaas ku ilaaha ka masuul ilaaha kana deeyo sister qaali wax walba hadda kugu dhacay ilaaha dibna fa kaaga dhigo insha Allah nalo qurux badan aan ku sugeeyo noloshaada quruxda badan leh horo u wada sister insha Allah ay walaalkay waa mahadsan tahay aad ma mahadsan sister ha sister waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adi cabdisalaan intay isku guristeen Soomaali mis Sweden ani Soomaali Soomaali isku guristeen oo dadka soo hadleen oo guurka sheegay guurka joogdi anaga isku dardaan xoogaa hadalkood waa sax Soomaa dadkaas qaarkood beenay sheegay laakiin qaarkood guurka inuu xagga ka dhacay waa sax okay sister aad u mahadsantahay